Alla manta ianta io ido wanagsana Alla manta ianta io ido wanagsana ilahi nasiye isaga kuwale ilahi nasiye isaga kuwale بسم الله الرحمن الرحيم كلنت وعن وناغسان داودياشيده قيمغي قدرينتا ان لغا مودنو waxaan ahay suugaal macallin maxamuud ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan degmada abd al-aziz gaar ahaan xeebta liido maanta ugu tala galay dadka ciidaya in aan barnaamijkan ku wareysano dadka degmooyinka degmadan abd al-aziz waxay ka mid tahay degmooyinka dadka ugu badan maanta oo kaleeto ay u soo tamashalay iyo daawasho tagaan waxa dadka ciida maanta ee maalinta koobaad ee Ciidul Fidriga madadaalinaya ciidamada booliska Soomaaliyeed ee sidoo kale kooxda fanaaniinta Heegan ayaa iyaguna masraxiyad faneed oo dadka ay ku madadaalinayaan ugu tala galay dadweynaha ciida Ciidul Fidriga maanta isugu soo banbaxay degmada Abd al-Aziz ee gobolka Banaadir waxa ku taala xeebta dheer ee Liido waxana xeebta iyo haatan oo bartamaha laamiga aan taaganahayba dadka la arkaya ayagoo raxraxan u ciidaya degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayayna isaga imaadeen dadkan si aan bal wax badan uga ogaano waxaan wareysan doonaa oo aan dhexgeli doonaa qaybaha bulshada ee maanta u soo tamashalay iyo daawasho iyo ciid tagay degmada Abd al-Aziz ee gobolka Banaadir waxaana barnaamijkan intii uu soconayo wax badan aan ka ogaan doonaa dadka reer Muqdisho maanta Ciidul Fidriga sida ay isugu soo baxeen iyo ay marxabada ciidda iyo farxadeeda u wada qaybsanayaan wadada intii aan ku soo jiray ciidamada amniga dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa control waxa ay dhigteen isgoys walba oo gobolka Banaadir wadooyinka laamiga ah ku yaala taas oo dadka ciidaya amaankooda lagu xaqiijinayo ee barnaamijkan waxaan ku wareysan doonaa dadyowga maanta Ciidul Fidriga farxadeeda wadaagaya ee isku soo baxay wadooyinka magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Abd al-Aziz oo xeebta Liido ay ku taalo balse aan wax badan uga ogaano ka hor dadka inta aanan wareysan nabadgelyada dadku amaanta ay ku ciidayaan degmada Abd al-Aziz ayaa garabkayga waxa taagan taliyaha saldhigga degmada Abd al-Aziz ee taliye soo dhawow maxaad ugu tala gasheen maanta dadka farxadda ciidda degmada Abd al-Aziz u soo doonta in aad ku soo dhaweysaan bismillaah alxamdulillaah waa soo dhawaa ciid wanaagsan ee muslimiinta oo dhan meel kasta joogto calanay ciid wanaagsan waxaan ku soo dhaweynay amniga anaga ku iideena waxaan taaganahay bishii Ramadaan oo dhan waxaan ku dari doonaa maalmaha ciidda dadka noo iidaan anaga gaaranka iideena hadii la yiraahdo waxaan ku soo dhaweynay maanta arkasa in loo keenay entertainment maanta dadka ay la iidaayaan fanaaniinta ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka asluubta iyo booliska oo amaankiisu waaya qaarna ay xaflado gaar ah u soo binayaan dadka madadaalinayaan badda ku jiraan qaybta labada badda ku jirta dadka lugu ku soo galeen amniga ka wanaagsan wax walba anaga hadaan ahay Raac Abd al-Aziz gaar ahaan taliska booliska gobolka Banaadir iyo gaar ahaan saldhigga booliska degmada Abd al-Aziz dadku maanta waxay ku yidhaahdeen oo inta isku imaanayeen oo 17 degmo iyo meelaha u dhow laga imaanayo waa amniga ka jira annagana amniga aan ku faraadeegana insha Allah ilaahay waa nala garab galaa waxaa diyaar u ah maamulka degmada Abd al-Aziz oo ayagana ilaa way lugu laaway taagan yihiin oo gudoomiyuhu ugu sareeyo degmada Abd al-Aziz gudoomiyuhu hadda meelba taagan iyo waaxihii laamihii tabeelihii ciidamo dheeraadana loo keenay oo aad u tiro badan waxaan rajaynayaa maanta inta ciiddu ka dhamaanayso maalmaha ii daran inaan taagnaan doono dadkuna ay ku iidi doonaan si sharaf leh
waxaa islaada meeshan shacabku si isku faraxsan ciidamadu waxba la jira islaada ee dadka dabaalanaya oo ciidan maanta farxadeeda u yimid degmada maxaa ugu tala gashay laftirkooda in aad dabaasha iyo badda xaaladeedo oo kacsan oo xilli dabeyl lagu jiro in aad kula socotaan waa maasantahay ciidamadu laba waaye ciidanka badda booliiska ayaa diyaar u ah oo lagu xoojiyay ciidamada booliiska qaybta guud ayuu dadkii maareeyay dooma gaar ah u suubiyay dadka maanta in dabaasha maadaama bisha barakeysan dhan ay nala qaateen wacyigelinta ah inaan la dabaalan karin nala sugaan amniga maanta waa la ilaalinayaa dhammaan dadku markay barnaamijka dhammaad badda isku shubayaan qaarkoodna way ku jiraan waxaa loo diyaariyay ciidamadii gaarka ah ee badda booliiska iyo ciidanka booliiska ee gobolka banaadir iyo kuwii saldhigga magaca rajaynayna maanta inay ku dhammaan doonto ilaahay idinkiisi nabadgelyo leh oo wax dhibaato aysan dhicin aan ummadda la dhicin haddii noqoto dhallinyaradii foodada gabdhaha foodayn jirtay kuwii tuugada ahaa nabadiidkii waxaan waa isku taargad qof kastoo la qabto sharciga la horgeyn doona ilaahay ilaahay maanta waa la ciidayaa taliye adoo fursadan SNTV ka faa'iidaysanaya bulshada soomaaliyeed iyo asxaabtaada gaarka ah maxaad awood u marinaysaa asxaabtii gaarka ah waa kala dhunnay bisha soon waa ii jeedaan haddii arkaan dal iyo dibad haddii noqon lahayd facebookyada haddii noqon lahayd dadkaan gaarka ula hadli jiray waxaan ku mashquulay bisha barakeysan soo dhoweynteedii iyo sii dhoweynteedii waa ii jeedin waa nabad qaba alxamdulilaah waxaan rajaynaa marka naga dhammaatay inaan kulamo gaaran suubin doonno waa mahadsantihiin iyuda wanaagsan dhammaan asxaabtida gaarka waxaa ka mid ah sida xaasaska iyo waalidka waa nabad qaba alxamdulilaah waxaan leenahay iid wanaagsan adinku iida aniga intaa ku yida insha allah ciid wanaagsan ayaan leenahay taliyaha kullu caam waantul bikheyr ilaahay ajarkii iyo xasanaadkii bishii barakeysneed ee ramadaan ee inoo dhammaatay acmaasheeda hana wada waafajiyo ciid wanaagsan dhammaan bulshada soomaaliyeed waxaan dhexgeli doonaa qaybaha bulshada degmada cabdicasiis u soo tamashla tegey suugaan ayaa loo qaadayaa dadweynaha ayagoo raxanraxan ah ayay daawanayaan ciidamadii bambeyda band musicada ciidanka asluubta soomaaliyeed ayaa iyaguna dadka farxadda ciidda la wadaagaya oo waxay hareeraha laamiga degmada cabdicasiis ay dadkii oo la socdo raxanraxan u daba yaacaya garaacayaan musicgii astaamaha qaranka ciidankii booliska soomaaliyeed suugaan ayay ugu talagaleen dadka inay ku madadaaliyaan halkan waa aargada degmada cabdicasiis gaar ahaan aargada xeebta liida laga galo iyada dadkii badda intooda badan intii aan gelin waxa ay daawanayaan heesaha waxaan dhexgelaynaa haatan dadweynaha oo aan xaaladda farxadda ciidda iyo tamashlaha iyo barnaamijkan gaarka ah aan uga wada faa'iideyn doonaa haatan waxaa ila taagan gudoomiyaha degmada cabdicasiis ee dhanka ciyaaraha gudoomiye marka hore soo dhawow maanta farxadda iyo ciidda bal ka warran bismillaah aad iyo aad aan ugu dhowahay telefishinka qaranka soomaaliyeed marka ciid wanaagsan dhammaan meel walba ay joogaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan wanaagsanoo wacan bal ka warran maanta dadyooga se isugu soo banbaxeen farxadda ciidda degmada cabdicasiis maasha allah waa dareemaysaa 17 degmo gobolka banaadir ilaa gobollada in maanta isugu imaanayaan degmada cabdicasiis ay tahay meesha keliya oo isugu imaanayaan dalxiisayaasha marka muslimiinta waxaa ka muuqata farxad aad u fara badan marka maasha allah hambalyo iyo marxabeen iyo gacan iyo walaalnima lagu wada jiraa marka insha allah waxaan u rajaynaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan inay mar walba isu marxabeeyaan ee isu naxariistaan si ilaahay uu nagu naxariisto maxaad fursadaadu ka faa'iidaysanayaa halka ka salaamaysaa maanta waa ciid wallaahi waxaan maanta ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ra-iisul wasaaraha dalka xasan cali qeyre iyo guddoomiyihii gobolka banaadir cabdiraxmaan yariisow iyo dhammaan matasharafka iyo golaha dowladda waxaan kaloo ka marnaynin degmada cabdicasiis guddoomiye sabaax oo degmada cabdicasiis markii
la keenayba isbeddel iyo dhalinyarada iyo farxad fara badan ay ka muuqato gudoomiyadeena cusubna waxa la ciid wanaagsan iyo consulka digmada insha Allah saraakiisha sarsare ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa dadka shacabka ah ee degmada Cabdiciis u soo dabaal iyo tamashla tagay farxadda ciidda awgeed ee ku dhex jira oo xaaladooda la socda nabadgelyada iyo fantasiyaha ciyaaraha sida aad idin sheegay ba ciidamada booliska Soomaaliyeed waxa ay ka dhigayaan bandhig suugaaneed ay ugu talagaleen ciidda aatan taliye dhaga caleen ayaa ila jooga taliye ciid wanaagsan markoo hore ciid wanaagsan weyn hayay qoran maanta farxadda ciidda iyo qorshooyinka nabadgelyada bulshada ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ugu talagaleen in nabadgelyada lagu xaqiijiyo guud ahaan gobolka Banaadir marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay weyna waaxidka ahaa ee sabab nooga dhigay inaan goobjoog ka noqono farxadahan qaaliga ah ee umada Soomaaliyeed marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir oo aan dhihi karo hadduusan shacabka ahayn ciidanka booliska wax uu qaban lahaa male oo maadaama ay habeen iyo maalin bay garab taagan yihiin hiliho waxaysan ayaga noo soo sheegay waxyiga annaga aan ku shaqeyno ama aan ku howlgalno waa bulshada Soomaaliyeed waa ee gobolka Banaadir marka mahad gaar aan u celinayaa waxaan kaloo mahad gaar u celinayaa runtii dhamaan ummada Soomaaliyeed inta wanaaga jecel ilaahayna waxaan weydiisanayaa ciidan ciideeda kale inuu nagu gaarsiiyo nabad waxaan kaloo mahad celinayaa dhamaan ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka booliiska oo runtii munaasabadan ciidda munaasabada kaleente ay runtii ay weheliyeen oo ahayd oo wax taariikhi ah oo markii ugu horreysay dhacday ah in mataqaan ay sheegtay imtixaankii ummada Soomaaliyeed ee Muqdisho kaliya aan ahayn ilaa gobolada mas'uuliyadooda ciidanka booliska lagu wareejiyay ilaahayga weyna waaxidka noo fudeyana u mahadcelinaynaa waxaan leenahay waa guul ummada Soomaaliyeed soo hoyatay waxaan leenahay ciidan ciideeda kaleente hambalyo insha Allah maanta waa ciid farxadda ciidul fitriga awgeed ee aad u fursadan ka faa'iideysanaya xaad salaan iyo la wadaagaysaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan ayaan hambalyo leeyahay meel kasoo joogaan adduunka dhammaan ummadda soomaaliyeedna hambalyaan leeyahay meel kasoo joogaan dhammaan hambalyaan leeyahay gobolka Banaadir ummadda soomaaliyeed ee ku dhaqan waxaan leeyahay sida aan ku faanayno ciidanka booliiska ayaa noo garab taagantihiin mar walba noo garab taagnaada taasaa midnimada ku jirtaa taasaa horumarka ku jira taasaa waxqabadka muuqda ku jira ummadana ay nabad ku mataqaana ku ciidi kartaa marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo ugu baaqaya sidaad garbaha isu haysataan isu haysta mar walbana midnimada wax lagu waayay wax kaloo lagu helo ma jiro midnimaan idinku ogaay waana maasantiin nabadgelyada sugudeeda ka sukow ciidanka booliisku farxadda dadka la qaybsanayaan oo suugaan ayay ugu talagaleen fanaaniintan iyo dadyowga in aysan loo dhexgeliyo qorshaha ciidda maxaa u leeyahay runtii waa qorsho guud oo madaxda mas'uuliyiinta qaranka ma aha ciidanka booliiska kaliya kooxaha waa ciidanka kooxda fanaaniinta ee asluubta kooxda fanaaniinta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda heegan ciidanka booliiska iyo waaberi dhammaan jidadka dhan hadda waxaan ka nimid tarbuunka waxaan ka nimid daljirka daasoon meel kastana lugta aan ka soo bilaawnay lambar 4 ayaan daljirka ku nimid haddana waa ka soo dhaqaaqin halkaana ku nimid marka waxaan leenahay waa farxad aanan la soo koobi karin oo sanadkii hore aysan jirin sanadka soo socda waxaan rajaynaynaa mid ka sii weyn insha Allah oo dulaa yiraahdo iyadoo ciidaha dadka ciidaha laga qayb galayo mas'uuliyiintii meel walba mataqaan isu qaybiyeen waana dhiirigelin shacab madana ka qaybgalkaan kala soo qaybgalayna dulaa yiraahdo waxaan rajaynaynaa ilaa iyo muddo inay sii socoto insha Allah oo dulaa yiraahdo wacyigelintan iyo hanuunintan band musicada ayuuna qayb ka ah oo wadooyinka Muqdisho lugaynaya dadka la lugaynaya band musicada waxay kasoo bilaawday lambar 4 ee socod kasoo bilaawday waxay ku timid daljirka haddana halkaana joognaa madaxana liido waaye marka waxaan leenahay mar walba ummadan la qaybsanayna anaga bulshada ciidamada qalabka sida waxaan kaga duwanahay oo ciidanka booliska kaga duwan yahay anaga bulshada la'aanteed hal talaabo ma qaadi karno maxaa yeelay bulshadaan ka nimid bulshadaan u noqonaynaa marka hawsha ayna dhan waxay ku xiran tahay bulshada 42 ka saaynaa bulshada ku dhex jirna ayaa qiimaha booliska ku jira
barnaamijkayga gaarka ahaa ee aan ciidda ugu talagalay iyo farxadeeda ayaan daawadayaal ku gudu jirnay ee dadyowga degmada Cabdiciis u soo farxad doontay maanta oo ciidda halkan u yimid waxa la ciidayo oo farxadda ciidda la qaybsanaya mas'uuliyiinta dawladda federaalka ah ee Soomaaliya saraakiil ciilan fanaaniin iyo maamulka gobolka Banaadir haatan dadka waxa ku dhex jira sida aad aragtaan ba oo la jooga gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir tulax maanta dadku waxay u heleen fursado madaxdii dawladda oo halkan ayay sawirro kula galayaan oo dadkii qofba mar sawir la galaya marka hore gudoomiye ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha Islaamka oo dhan iyo shacabka gobolka Banaadir iyo adiga kulligiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan Ilaahay naga aqbalo soonkii iyo ajarkii bisha Ramadaan aan soo shaqaysanay Ramadaankiisa kalena Ilaahay aan u gaarsiiyo bashbash barwaaq aamiin insha Allah kun kull caam wa antum bil khair gudoomiye maanta degmada Cabdiciis ayaan joognaa xeebta Liido dadka dad iyo aad u fara badan ayaa u soo ciid doontay halkan sida aan aragnana waxaa qorshooyinkan suugaanta iyo madadaalada dadka maamulka gobolka Banaadir iyo ka warqabka dadka dhexgalkiisa bal ka waran maanta farxadda ciidda iyo la qaybsigeeda maanta waxaa dadka magaaladan degan runtii fursad u heleen inay ciidda si nabad ah ku ciidaan si farxad ku jirto oo furfurnaan leh oo isku socodka magaalada iyo dadkana runtii si fiican u socotaa waxaan aragtay hadda waxaan joognaa xeebta Liido oo runtii ku dhawaad 1000 qof hadda halkan ay ciidamadii asluubta Soomaaliyeed ay entertainment ku siinayaan waxaan ka nimid daljirka daahsoon oo ciidanka booliska iyo militarygu ay joogeen oo ayaguna iyo maamulka gobolka Banaadir hoblada Banaadir waxaa ciidamadii baanbeedo ee lug ka soo bilaabeen lambar 4 ilaa daljirka ilaa halkan ciidanka asluubtuna sidoo kale marka magaalada maanta waxa ka muuqata runtii waxa ka muuqata isdhexgal ka duwan ciidii hore sida magaalada maanta ay maaragtay dadka iyo shacabka iyo ciidankaba ay iskula shaqeynayaan runtiina dadka dhalinyarada maanta waxay fursad u heleen inay si ka duwan sidii hore ay ciidaha uga qayb qaadan jireen inay uga qayb qaataan oo maad celinaya ciidanka amniga iyo maamulka gobolka Banaadir runtii oo ka shaqeeyay in maanta fursadan loo helo boorar waaweyn ayaan ku arkay laamiga oo maamulka gobolka Banaadir dadka ciidda uu kula wadaagayo dadka raarraan ayay u lugeynayaan oo farxadda ciidda wada qaadanayaan ma la oran karaa barnaamijkan suugaanta ah maanta halkan dadka ay isugu soo baxeen wuxuu wax ka bedeli karaa jawiga bulshada iyo in ay dadka isu socodkiisa iyo caqabadihii dadka laga sheegi jiray Muqdisho in ay meesha ka baxeen muu muuqanaysa runtii wax badan ay ka bedeshay dadkana wax ay aad u xiiseynayaan waaye ciidii hore waa bilownay si bilow ah oo tijaabo ah runtiina dadku ciidamada baanbeeyda iyo fanaaniintu markay jidadka socdaan qof walba meeshuu taagan yuu ka soo raacayaa marka annagana waa la socon waa la lugeynayna marka lagama fakarayo wadaa xiran iyo waa la socon waaye maanta qof walba asagoon shucuurtiisa iyo dareenkiisa ogeyn uu halkan yimid uuna socdaa marka maamulka gobolka iyo ciidanka iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ugu horeeyaan madaxda qaranka kulligood waxaa maalmihii la soo dhaafay laga shaqeynayay si maanta ay u dhacdo maalin dadku aysan dareemin culays oo dareemaan farxad isku socod iyo inay ciidooda iyo dadkooda asxaabtooda kula qaataan waqti aad u qurux badan aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa TV-ga qaranka iyo wariyaashiina sida uga qayb qaadanaysaan tabinta barnaamijyadan annaga hadda xeebta Liidan joognaa beerta nabadda programa ka socda Daarussalaam waa la tagi waxbaa ka jira daljirka waa jira marka kulli magaalada qaybaheedu kala dhanaan loo kala qaybiyo si looga wada qayb qaato isku socodka ama santa loo dhexgalo fursadan maanta waa ciid adigoo ka faa'iideysanaya yaad salaan gaar ah wada u marinaysaa qaybaha bulshada iyo asxaabtaada gaarka iyo saaxiibada waxaan salaan u marinayaa horta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo gaar ahaan dadka gobolka Banaadir oo aan kulligood ku matalo gobolka kulligood waxaan leeyahay ciid wanaagsan kullu caam wa antum bikhayr dhammaantiin waa idin wada hambalyeynaya waan mahadsantahay aad u mahadsan tahay gudoomiye aad u mahadsan tahay gudoomiye tuulax ayuu ahaa oo dadka la ciidaya degmada Cabdiciis maanta ku sugan barnaamijkan gaarka ah oo aan kaga hadlaynay damaashaadka farxadda ciidul fidriga oo maalintiisa koowaad maanta dadka reer Muqdisho ay
ka qayb yihiin dunida muslimka maanta oo u dabaaldegaysa maalinta koobaad ee ciidul fidriga ayaa haatan xeebta leedo ku suganahay xeebta waxa yimid dadyo aad u farabadan kuwa oo u soo tamashlay dabaal doontay xeebta farxadda ciida ayagoo ka faa'iideysanaya dadka halkan isugu yimid ee qaar kood way dabaalanayaan qaarna doomanka ayay saaran yihiin ee si aan bal farxadda ciida iyo degmooyinka kala duwan ee dadku ay ka soo ciideen wax badan ugu ogaano ayaa haatan garabkayga waxa taagan gabar yar magacaadir assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magacay waa farduus maanta waxaan ku ciidayaa badal liida halkee ka timid marka waa beri degmada bagaar ha xafada maaj xafada kooda maaj hay ka waran farxadda ciida maanta iyo tamashada halkan farxadda u timaadeen aad iyo aad aan faraxsanahay maanta waxaan ku ciiday badal maadaama waciid fidri oo aad caalamka dhan laga ciyaa muslimka oo dhan ay ka waran waliga liidama imaata adigu haa markaygi labaad ciid ciideeda ku ciiday liido maalmaha ciida soo aadaa ka waran dadyoogu isugu yimid iyo sida maanta farxadda dadku ay isku marxabeenayaan way kala duwayn dadka dhammaan way kala duwayn saakiin si fiican ayay u ciideen dad badan dad way ciideen masha Allah doomahan wala raacuya wayay adoo fursadan ka faa'iideysanaya farxadda ciida yaad la wadaagaysaa halka ka salaamaysaa waxaan ka salaamayaa gaar ahaan waxa ugu hore madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo dhammaan waa salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa hooyadii oo dhinaca iga hadhon in ay taagan hooyadii awayaashii dhammaan walaalahay dhammaan wala salaamayaa degweynaha soo sharafta leh ee daawanaya oo salaamayaa adeerka Ibraahim iyo walaalahay idil iyo dhammaan walaalahay iyo wixii daawanay fiidiyoga waan salaamayaa wayay baahdi waxbarashadu waa dilowday dhammaan baahda saaxiibaha waxbarashada waan salaamayaa Fardoos aad u mahadsan tahay oo kaga mahadcelinayna farxadda ciidda magacaagu ku bilow halkee ka soo ciidda maanta bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa maxamed baal cabdi waxaan ka soo ciiday degmada dharkeenley gaar ahaan xaafadda macal nuur xaafadda macal nuur ee degmada dharkeenley bal ka waran farxadda ciidda iyo maanta xeebta leedo oo ku sugan tahay ma sha Allah alxamdulillaah farxadda aan weeydo maanta waxa ka soo lugay xaafadda macal nuur ilaa inta badan waa soo lugay macnaa si aan u caayo farxadda aan u wajiyo haa ma sha Allah in badan soo ligay ma alxamdulillaah aad aan u maasantaa haye magaalada muqdisho bal ka waran farxadda ciida see dadku uga qayb qaadanayaan oo isku marxabeenaya ma sha Allah alxamdulillaah waxa ilaahay maadiis markaa dhanka amaanka waa boqolkiiba boqol waa amni alxamdulillaah rabbil caalamiin nabada saa ku ciinday nabada guriga uga soo baxay nabada halkaa ku imid alxamdulillaah rabbil caalamiin waa farxadda ciida aweyd oo tabad aweyd waxa leeyahay ma sha Allah amniga boqolkiiba boqol Allah nooriyo alxamdulillaah waye fursadan adoo ka faa'iideysanaya yaad farxadda ciida la wadaagaysaa bismillaahir rahmaanir rahiim markuu horeeyso waxa halkaa ugu salaamayaa aabay dhalay jamcaale cabdi maxamed iyo hooyada faadumo xuseen cismaan allah ay caafiyo aabay waxay iga caajisan insha allah taala waxa ka baryaa ciidul fitr awood inuu ilaahay caafiyo insha allah taala halkaa ka ambal ugu diraya macallimiinta dugsiga quraan kariimka macallimiinta iskuulka macallimiinta jaamacadda jaamacadda imaam shaafici insha allah taala gaar ahaan oo halkaan salaamayaa maamulka jaamacadda imaam shaafici doktor abdul qadir insha allah taala waxa la ciid mubaarak meel ka joogtid waxa la insha allah ciidda nabad allah ku gaarsiiyaa ma sha allah aba allah caafiyo waa ciid wanaagsan ayaan ku leenahay anaguna saaxiib soo dhawow reerkeenley aga adoo ku bilaabaya degmadee ka soo ciiday bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa ibraahin maxamed xadi oo loo yaqaan ibraahin xadi inta badan waxaan ka soo ciiday degmada waa bari insha allah waxaan leeyahay umada soomaaliyeed waxaan leeyahay ciidul fidri taqabbal allah minna wa minkum saalih al a'maal waxaan u rajaynayaa umada soomaaliyeed horumar iyo in ay israacdo iyo qalbi wanaagsan insha allah waxaan leeyahay meel ka soo joogtiin soomaali nabi maxamed ciid mubaarak baan leeyahay ciid mubaarak camalkiina warsan Allah inaga aqbalo tana gabadhaydu waayo waa ciid mubaarak baan ka leeyahay ciid wanaagsan kowran degmada waa bari iyo xeebta liido hadda aad ku sugan tahay intii u dhaxaysay ee aad soo maraysay farxadda ciidda dadka reer muqdisho maanta see uga qayb galayaan see uga qayb qaadanayaan runtii runtii aad baa looga qayb galayaa ma soo koobi karo annaga degmahaan aad iyo aad buu soo baxeen dadku meelo badan bay tageen inta badan aboo si badnaato xeebta liido hadda waxaan arkayaa dad badan oo ila deganaa oo faami oo dhulkan jooga arkayaa u jeedaa oo magaalada ka ahaa ayaa jooga aad iyo aad xeebtan squarina ha aad iyo aad buu soo qayb galay marka insha Allah waxaan leenahay ilaahay ciida ciideeda inuu gaarsiiyo farxad iyo damaashaad iyo amni wanaagsan insha Allah insha Allah taala ibraahin adoo fursadan ka faa'iideysanaya SNTV uu ku siiyay yaad salaan hawada u marinaysaa saaxiibo iyo ehel iyo qaraabo runtii aad baa u maqsan tahay waa su'aal qaali aan u baahnaa inaan la weydiiyo waxaan hor iyo horaan salaamayaa hooyaday caawa axmed sharmaarke aabahay xasan xadi camir iyo dhammaan faamigeyga inta xamar ila joogta inta jabuuti joogta inta kanada joogta inta adduunka daafiisa joogta dhammaan iyo intii muuqayga garanaysa ee tv ga SNTV gaarki doonta
waxaan iniga leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabbal allah minna wa minkum saalih al-acmaal baan leeyahay. dadka xeebta liido isugu yimid ee farxadda ciidda ka qayb qaadanaya aad bay u fara badan yihiin oo dadyoogu aad isugu soo banbaxeen oo ay xeebta liido u yimaadeen maanta. magacaygu aras sheekh doon, waxaan ka soo yeedhay degmada yaqshid. aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan ku ciideysto xeebta liido si damaashaada ee ku jirto farxad iyo reereen. isdhexgalka bulshadana aad bay ugu cantahay maanta. waxaa la yaabay weligii maana arkin asluubta iyo ciidanka baambeeda. khayradeeda aad bay ii qaaday markaan arko. wallaahi aad ugu faraxsanahay TV ga qaranka inaan wareysiyo farxadda ciidda ee dadweynihii liido hadda ka hor inta yimaada iskaga qubaysan jiray. maxay ka bedelaysaa ciidamada oo maanta ee suugaan iyo music iyo dadka la dhexgalaya oo aad u weyn maanta? khayro weyn bay leedahay dadka dhan, dhalinta dhan maanta way kacsan yihiin. waxaa loo qaaday heeso qaranka ah iyo heeso guwa. marka waxaa leenahay hambali kulacaa maanta miqeer dadka islaamka oo meel kasta ka idaysan. waxaa leeyahay sanadkan sanad barwaaqo. allah ka dhigo ciidda ciiddeeda kalena allah nabad iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. allah nagu gaarsiiyo. fursadan adoo ka faa'iidaysanaya hal iyo laba, yaad salaamaysaa? waxaa salaamayaa aabbahay iyo hooyaday iyo faamiligeyga dhan iyo ummadda islaamka meel walba dunida dacaladeeda ka joogaan. bismillaahi raxmaan raxiim. waa cabdiweli waxaan ila hadlayo. dee maanta anigu weligii ka hor maana arkin xeebta liido waa loo soo qubaystagi jiray. sidaan oo kale ma arkin maanta. waxaan soo xasuustay nabaddii siyaad bare, dadkii hore oo nabaddii siyaad baran ayaan ku jiraa. nin yar hadda oo socda miyi, nabaddii hore ayaan soo xasuusanay. waddanka waxaan u malaynayaa isbeddel gooniya inuu ka dhashay. barwaaqo inaan sii gelaynaa waan u jeednaa. barwaaqadaasna ilaahay ha noo kaso. inta muslimna kulligeenba waan ciidaysanaynaa maanta. ciid sharaf la ayaan ciidaysanaynaa maanta. degmada cabdilcasiis ayaan ku ciidaysanaynaa, gaar ahaanan liido ayaan ku ciidaysanaynaa annaga iyo jamaacada soomaaliyeed oo muslimiinta. maantana waa maalin jaanisa, jaaniskan waan ka faa'iidaysanaynaa. maanta waxaan u jeednaa khayrad baambeyda oo caawaad naga helaysaan. goormay igu dambaysa? waagii siyaad bar igu dambaysa, caawaad naga helaysaan. marka halkan waxaan u nimidba caawaa helna. waana ku barwaaqaysantihiin idaacaddayna kulligiinba waad salaamantihiin boqolkiiba boqol. maxay ka bedelaysaa marka bulshada iyo fikirkooda iyo dadka in ciidanku ay la ciidaan oo ay soo dhex galaan oo ay isuugaan iyo goobaabo iyo farxad la qaybsadaan? waxa weeye waxaa laga macaashayaa isdhexgalka bulshada ayaa markaan sii baraarutay. ciidan iyo ciidan la'aanba maanta ma jirto. waa farxad unbaa la isdhex yaacaya. nabaddana waxa weeye kiskis bay ku timaadaa. adduunkaana sidiisa waa jaranjaro. jaranjaradii koowaad iyo jaranjarada labaad, tii saddexaad hadda sii fuulaynaa. waxaana jecelaha insha allah inaan ku guulaysano oo nabad iyo barwaaqo aan ku noolaan iyo reereen nabadda horena inay noo soo noqoto waa ujeednaa insha allah. kulligeen barwaaqa maanta ku raaxaysanaweli. SNTV fursad gaara wuxuu kuu siinayaa maanta ciidda dad gaara inaad halkan ka salaanto oo aad farxadda la wadaagto. wallaahi maanta nin gaara aan u salaamaya malow, TV-ga unbaa laiska daawanayaa. intii jamaacadeeda, intii asxaabteeda, intii ehelkeyga dhammaanba waa wada salaamaya. oo guud ciid wanaagsan ayaan leeyahay. kulli caam intum bikheyr, kullukum istareex calaa keefukum yaa soomaaliyiin alyoom kulli xaaja maca salaam. maxamuweli iidoo waxaan ka soo iido madiina bal ka waran farxadda ciidda dadku see u wadaagayeen intii aad waddada ku soo jirtay haatan xeebta liidan ku sugan. reereen iyo barwaaqo iyo farxad iyo qosol iyo maanta soo dhaweyn inay ciid naga muuqato waa ujeedaa. oo hadda maanta aan aragnay qoladii bambeeda askartii oo noo heesaysa oo noo dhexgelisay. hadda ma qiyaasi kara xataa sida ay tahay nolosheeda. farxadda aan dareemayo ciidankii soomaaliyeed oo na guwaabiyo oo nagu dhex jiro oo anaga nala bashaalaya nala iidaayo farxaddooda nala wadaagaya. maanta maxaan u malaynayaa maalintii ugu farxadda badneyd inay tahay. maxaana jeclahay inay tan inta kasi fiican aan helno adoo ilaahay idmo. waxaan salaamayaa kow awale maxaan salaamayaa soomaalida dhammaan soomaalida maanta oo meel kasta ay joogaan dalka iyo dibaddiisaba maxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. bacda salaan maxaan salaamayaa hooyaday naxaaw cirsi iyo maxaan salaamayaa xaaskayga iyo ilmahayga iyo saaxiibkayga dunida aan jeclahay abduqaadir. kulli waa salaamayaa dhammaan waan gaarsiinayaa salaanteeda.
عيد وناكسنا يوم كلنا هاي نقولنا مقعي وحاب بلا محمد عدن دي مدي أخشى يعني يرى كل الصعداء كل السوقات كروقات هيا ذير شانتا هاي صدقو شانتا هاي صدق شانتا هاي عيد وناكسن عيد وناكسن وناكسن هو عندي وناكسن هو عندي هذا عرورتي عيبت وصو وضي وفرحتي عيدة درت يتبناك وصو صارتي بالكورة المركة ضدك مرحبين تا إيوه عيبت اللي ضد ضدك أدو قلت مد بلشدي أدو قلت مد فرحت يبحكم وقضوا درينا ها وما أنت عيدة ضدك اللي قلت ريمك ما إن شاء الله تبارك الله وفرحت كلا رجع هو ماضي وهو ما عيدك يوم معنا نرجلنا يعني هسا كلا رجودنين هسا بمبايد وبمبايد نطمعين ما شاء الله تبارك الله فرحت كلا رجع معنا في سنة كام وفرحت عادي نبع عادي نوا هل يلا بو أصحابته أهلك يقرب هذا يا فرحت عيد لو ذاك وحلو ذاك يا سوما دمان مسلمين الصوماليات جارهان ما أنتوا حلو فرحت لو ذاك ويلكي عرفتكي يا حسكي أنجع لي ما شاء الله وقرب هذا نمو السلام أصحابنا نمو السلام مسلمين أنت كس مركز يكونوا دنيا أفضل هذا قرن الله سلام يا صاحب هذا غربها أنت هو سلام يا هو ما صدق وأنا أحسن الله صاحب أي أمريستان هو سلام عيد وأنا أحسن كل عام وأنتم بالخير ما أنتم كوباد عيد الفطر جا أي ما أنت مقالة مقدسة ضد يوجا كل قني سوسة بين بحين أو أي فرحة عيد وحاكم إذا هاد ضد يو بضن أو دجموين ككل دونا قبل كبنادر سيك اللي يمد كوا أو حبت اللي ضو أو هاتن عن كل سكان هاي يمد أنت أوصل دبال إيو تمشلتكي فرحدة عيدة جودهان وحلقة دريمية ودوين كواوين مجال هذا مقدس شو وعيد ماذا أمني الدولة الفدرال كهي الصومالية ضد ك كلو ذا جيان فرحدة عيدة أمان كود أيقو سوقي هذانا كل عجران سدا ضد ك فرحدة ذو بك أركتين عيد ماذا باند ميوزك كذا أسلوب الصوماليات أي ضد ك أستامو أجرع أي حياة اللي يدو إلى عالم برافر أي لوكو صومرين فنانين تا كوحدة أسلوب تا إياه سدو كليتو هل كان سوغان كوعبير إياه درين كفرحاد عيدة أو ضدك كلوه ذاق إياه أيوغو سمع ذو ووين أرقادو كوحرتي عيدة ماذا أيوغو أمان كسوغا إياه هدانا فرحاد عيدة وحي لو ذاق إياه أما كلاقيب قادنا إياه بلشادة إسو سو بحي إذا قوابا بضان أو واحد جرتما قال هذا مقدشو عيدة ماذا سدا أو كليتو أي أوغو سمعيين فرديو أو أي dadka ka farxad kula wadaagayaan oo goobo music ah oo suugaanta lagu soo bandhigayay qaar ko iyo ciidamadii band musicada asluubta militaryga booliska wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa lagu arkayay raxan raxan dadku ayagoo ula socda oo astaantii qaranka garaacaya dadweynaha magaalada Muqdisho ee xeebta Liido u soo ciid doontay ayaan haatan dhaxda uga jirnaay magacaaga adoo ku bilaabaya degmada ka soo ciiday magacaygu waxa waa waxa la yiraahdaa magacaygu Cabdi Kaaf Abuukar Ahmed waxaan ka imaanaa degmada Dayneele qasatan Ciise Cabdi Kaaf bal ka waran Ciise Cabdi Dayneele iyo degmada Cabdi Axiis oo xeebta leeyda aan ku suganahay inta u dhaxeysa maxaad ku arkayse magaalada Muqdisho waxaan ku arkay dad fara badan oo ciidul fidriga ka qayb qaadanaya oo aad u faraxsan jawiga magaalada oo aad u degan يا فرحات عيد وما يمر بلقت بالدقة أنا كوارك أنت ودحيس ليس عبدي إلا ليه وهي بالكورن محاش بدله نو طابن كرتاه عيدا عيدي هو قد وانت هاي وما أنت حبت اللي ضاد كو عيد عيدا عيدي هو رأي كرد وانت عيدي هو رأي إن جدك وعد وحنين هذا حقا ما حندري من فرحات يبش بشي برواقه ودينك ونوفرا يعني أنا فرحات دري ما يعني دري منها وده هاي عيدا عيدي هو رأي كفي عنده هل يلا بود يوجا صاحب هذا يا أصحابته يأهلك ياد فرصة دا فرحد عيد الله وذاك وحنا وغرنا مشان كسلام يا ويد حكيم عثمان عمومي يا بي أبوك رحمت أنا هلك أنا سجارة وسلام يا وحنا كلا أدو وسلام يا صاحبتي غيرك وبح على الدائرة مشان كسلام يا بسم الله مقعد يهتم بالله وأحمد عبد الله آدم هو جميع بري waxaan ka imaaday degmada Hilwa waxaan joogaa hadheer degmada Abdul Aziz xeebta Liido waxaan u imaaday inaan
كده بشرة أن يد كده جي مدح ما دام أن امتحان كسر بحنا أرضي امتحان كشيء كم ذي صح بقول آه سيدي قروح ذو بندى ذو كقول لهم هذا وإلهه نقوم هذا علينا إن إن شاء الله نتيجة في عنا يسوع الله بتنا وإذن رجينا إن بالكور ما أنت فرحت عيد يو ديوجا بقالة ذو مقدسه يدقم ذي أكسو عيد تكتي أو لذا أكسو هذا أنتوا لحيسة محا فرحه عيد حق إذا وعيدك وذا غير والله وهرت ما أنتوا ما أدو فرحات مسلمين ترم خاصة الصوماليد أو آدي آد ما أنتوا أفر أحسن أو سكوت الرعاضي جدا ووح الغرفة إنه إن لجو يدو أمان يو نبت قليه وإذا ماذا وحنا لجو مهل علينا يا أمني جنا يو مالو البيجوجان يو سيد أمانك السويان ودتكو ده حقلين الشعب كي جدا كسي سكوت فهمين ووح الغرفة بقول كيو بقول ardaydi imtixaanka gashay laba farxadood waayo midna imtixaanka u soo dhamaaday midna ramadaankii u dhamaaday oo ciidda dadkii u la sameen yihiin balka waran hal iyo laba saaxiibadii imtixaanka kula galay iyo ehelka iyo qaraabada iyo saaxiibada iyad halka ka salaamaysaa fursadana ugu waan halkaan ka salaamayaa saaxiibkayga qaaliga ah Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Axmed iyo saaxiibkay Moolo saaxiibka Abglaaskay Cabdinuur Cabdiqaadir Axmed iyo gudoomiyaha iskoolka maxamed xasan abdi sidoo kale waxaan ku salaamayaa dhamaan soomaaliweyn meel walba ay joogan waxaan leeyahay israaca ciidan ciideeda kalena nabad iyo nolol ku noolaada alla manta ayanta iyo ciidda wanaagsan alla manta ayanta iyo ciidda wanaagsan ilaahay nasiiyay isaga ku abaale ilaahay nasiiyay isaga ku abaale barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu xeebta liido iyo degmada Cabdicasiis dadku sida ay ugu soo ciid doonteen ka diyaarinaynay ayaan intaas ku soo afmeeraya dadka halkan isugu yimid waxa qayb ka ahaa masuuliyiinta iyo madaxda dawladda oo maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaha ku xigeenkii amniga iyo siyaasadda ayaa dadka xeebta kula ciiday ciidamadii amniga qaybahoodu kala duwanaa ayaa dadka farxadda ciidda kula wadaagay halkan oo ayagu qaybahi baanbeeda ee asluubta ayaa iyo booliska iyo militariga intaba waxa ay magaalada Muqdisho maanta ku soo bandhigayeen astaamihii qaranka oo ay garaacayaan ciidamada band musicada ciidanku marka waxa waaye farxad iyo tamashle aad u ballaaran oo farxadda liido aan dadka kala qayb galeenay barnaamij aan ugu tala galnay ayuu ahaa daawadayaal ciid wanaagsan kul caam wa antu bil qair insha Allah ta'ala sanadkan sanadkiisa ciidan ciideeda kale nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ee baan ugu wada gaarsiiyo